dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii ka dhacay magaalada adis ababa ee waddanka ethoobiya madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa war uu soo saaray waxa uu ku yidhi anigoo ku hadlaya magacayga iyo midka shacabka soomaaliyeed waxaan ka xumahay falkii wuxuushnimada ahaa ee barqanimadii maanta kooxa damiir laawayaala ay ka geysteen fagaaro uu ka qudbeynayay ra-iisul wasaaraha ethoobiya dr abiy axmed waxaan leeyahay falkaasi ma ahan mid hor istaagi kara horumarka iyo wadajirka dowladda ethoobiya madaxweyne farmaajo oo khadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha ethoobiya ayaa sheegay inuu u muujiyey inuu la wadaagayo dhibka ka dhashay qaraxii adis ababa ka dhacay islamarkaana uu rajaynayo in shacabka ethoobiya oo isku duuban ay iska diidaan ficilada cadowga kuwa ah ee argagixisada ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay